inkasta oo farsamada gacanta sida birta iyo korontada loogu bartay injineer Elman Ali Ahmed dadkuna ay ugu yeeri jireen aabihiisa matabixinta ee dhalinta Soomaaliyeed kaas oo ahaa shakhsigii keenay orahdii ahayd qoriga dhig ee qalinka qaado waxana xilligan xasuusihiisa iyo farsamadiisaba ku xamaasha qaar kamid ah dhalinta Soomaaliyeed ayadoona dhalintaas uu ka mid yahay Cabdullaahi Cismaan oo ah shakhsi loogu haray farsamada gacanta gaar ahaan qaybta mekaaniga ee noocyada kala duwan ee matoorada Cabdullaahi oo bilowgiisii farsamada ay ka bilaawatay geerishka Sanweyne oo ka mid ah geerishada ugu waaweyn ee gudaha magaalada Baydhabo ayaan xilli aan goobayay xugtaasi farsamada aan kula kulmay gudaha geerishka isla markaana ku hawlanaa hawlihiisii shaqo ayaan hor dhigay su'aashan iyo su'aalo kale shaqadan waxaan bilaabay ilaa 2016 ilaa 2022 la marayo intaas ay xirfadeedu ku jiraan baawr garashayna horta wax gaadiid oo macnaa u kala soocan ma jiro gaadiid yar iyo gaadiid waaweynba sida mootooyinka ahaadaan sida baawrta kale macnaha la indroonka wax walba ahaadaan gaadiidku nooc walba u yihiinba ka wada mid walaahi caqabadaha aan kala kulmay waxa dhacda adigoo xirfadii u dadaalaya inaad macnaha qabatid ama aad macnaha muujisid baa waxa dhacda marka qaarkood inaadan lagu ogeyn ba aanan lagu aaminsanayn ba xirfadii inay macnaha aad shaqadaadii deenin aqoon u leeyahay inaad aqoon u lahayn baa lagu ugu yeesayaa mar marka qaarkood madama muddo xirfadii aad ku gudbisay balka war noloshaada nolol maalmeedka walaahi nolol maalmeedka marmarna way ku filan tahay marmarna waa waxba ka dhiman gunta dambe ayaan isla gaarnay anigii Cabdullaahi sheekadeenii dheereedeena dhaxmartay asigoona ugu baaqay dhalinta Soomaaliyeed inaysan wanaagsanayn darjiin fadhiga iyo darbi ku hamaansiga isla markaana ay ka doorbidaan inay maalaan maskaxdooda si ay u maareeyaan geedi socodka ee noloshooda baaq badan ma uun diraya waayo because qof dhalinyaraa oo macnaha wax walba joodiya bixinaya aad baan u jeclahay waayo because xirfadu waa wax lagu baxsado kulleyba de maadaama aqoon la'aan iyo macnaha iftiin la'aan ee adduunkaaba u kala saaran tahay macnaha kulleyba anigu waxaan jeclahay intuu qofku qof bari lahaa inuu xirfadiisa iyo gacantiisa maasho uu dhiirigelin noloshiisa isgeliyo oonan maskaxda ka door bidin inuu darbi chief noqdo iyo inuu macnaha kulleysa ka noqdo